madashani oo ka qabsoontay habeenimadii xalay ahayd xarunta aqalka madaxtooyada Soomaaliland ayaa ahayd mid lagu xusiyay xuska markii ay Soomaaliland xornimadeeda ka heshay boqortooyadii Ingiriiska 1966-kii Juun waxaana ka qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ahna ku simaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayrici wasiiro xildhibaano gudoomiyeyaasha xisbiyada u cid iyo kulmiye iyo marti sharaf kale oo tiro badan intii ay madashu socotayna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta Soomaaliland Cismaan Cabdillaahi Saxardiid Cadaani odayaal goobjoog u ahaa maalintaasi iyo marti sharaf kale iyagoo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay inay maalintaasi mudo tahay la xuso oo la weyneeyo 26 Juun 1966 waa maalintii aan halganka dheer ee 73 sannadood inagu qaatay aan ku guulaysanay inaan kaga hoos baxno maxamiyaddii boqortooyada Ingiriiska ee aan muddada dheer hoos harsanaynay ee aan ka helnay caawo oo kale gobonimadii muddada dheer u soo halgamayeen aabbayaasheen iyo awoowayaasheen waxaase nasiib darro ahayd inaan xajisan kari weynay 5 caana maal wax ka badan madax bannaanideenna qarannimo iyadoo si hadda aan laga sheekayn karin gacanta uga gelinay cid aan xambaarsanayn mabaadideenna Soomaalinimo ee ahayd raadinta 5 Soomaaliyeed sidaa darteedna u leqeen jamhuuriyaddii dhammayd ee ra'yigeedu ka fogeyd in walaaluhu dhexdooda isdamcaan ama isdulmiyaan. Mar labaad ayaa xuska munaasabadda aynu halkan caawa u fadhino ee 26 Juun ayaa 30 sannadood kadib loo galay halgan maalinta dadka joogay ee reer Soomaaliland qof waliba wuxuu islahaa adiga xornimada helay, qof waliba wuxuu lahaa adigaa dhaliyay, qofna qofka kale hawsha kuma hadlaynin. Waddada maalintii la maraayay qofka meel qalloociya loogum lama sugaynin, nimanka boliiska ah iyo wixii kale ee qof waliba dhankiisii buu ka wadi. Sababtii aan ka sheekeeyo halkan masaajidka weyn yahay ee xabsiga ka soo horjeeda oo bannaan yaa Hargeysa isugu timid, halkaasaa makrofoonnadii iyo calankii Ingiriiska iyo kii Soomaalilandba laga qotomiyey, dabadeedna 3 raabo oo Ingiriisa oo 3 dhar kala sita oo qaarna commandos yihiin, qaarna banker yihiin, qaarna social gooniya yihiin oo surwaalkii dheeraa sita yaa diyaarado keeneen oo halkaa sheekhadda malcaamadeedii halkaa ima kale malcaamaddu tahay ee xabsiga dhinaca ka xiga yay istaageen. Waa maalin aadna u qiyam badan, waa maalin mudan inaynu qiyamoonayno, waa maalin mudan inaynu xusno, waa maalintii aynu xorriyadda ka qaadanay maxamiyadda Ingiriiska 72 sano kadib markay noo joognay mustaxnaradoodii, waa 77 guuradii ka soo wareegtay 1966-kii bishii Juun 26-kii hambalyada dhammaan ummadda reer Soomaaliland uga dirayaa hambalyada maalintaasi ciidda qiimaha leh ee sanad guuri 77 ee 26-kii Juun 1966 dhammaan ummadda reer Soomaaliland meel joogta dibadda gudaha waxaa la hambalyo ciid mubaarak ciid fadhiida. Waxaa iyaguna madasha kadib warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xisbiga u cid Injineer Faisal Cali Waraabe iyo dalkani dal jiru ahaa si qalada ayeen u tagnay oo looga fiirsan wixii howlyaratan loo dhiibay dhibaatii lagu socday waa ogeydeen. Laakiin waxaa nasiib daro ah inaan weli dadka qaarkood dadka Soomaaliya jooga aanan weli dhowdhowdo adduur dhicin.
سنت ما أنتوا حمقلي يركن سير قالت كيكويمي أنا فرماجو أوله سومالي ما كلا قوي كران كوحيري ما كان سومالي نضبو كوحيرو يقيان وكا عركت دون عقلي قاين دون إني دلكو ده هكاجستان جاي نقول شيء يا كوحير وحكى لنا نصيب درا ما قاعد يروح يصير تري تتكي أبو هانتي هاستي علي سقول وقال دوحي علي سقول قبل كان الدجة كان صارنا خاصنا صارنا يا دولة ديسا هم بريئين الشعب كاسومالي لان مدشان يولوغو صوبان ديگين تي سعوتي مچاچيلو هيسو إيه قبايا لغو وينين إيه حسكاسي وحي قودهان باكو صورداماتي فرحات رين رين إيه جوو دقن وحي دروس عبدالله إسماعيل بيرشيا ترفيشك عالمي غاي سومالي كيبل حرون تاقال كمدح تويدة سومالي لان هرقيزة.